ardaydu sida ay ugu jiraan oo xarumaha waxbarashada umbe hal mar suuq ayuu baxan la doona arday jaamacadda ka soo baxay ayaana qoonin meesha shaqada ka doon laha meeshay tahay meeshay ku taalo halka laga helo halka laga xiriiro marka aan aqoonin dugsiga tababarada farsamada gacanta ee hay'adda Fara Foundation ayaa waxa uu qabtay munaasabad isbarasho ardayda ku jirta xarunta tababarada ee Faro iyo loo shaqeeyayaasha ujeedka kulankan ayaa ahaa in loo shaqeeyayaashu ay siiyaan ardayda xuq ku saabsan shaqooyinka suuqa ka banaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo waliba sida ay u heli karaan shaqooyinkaasi munaasabadan waxa ka qayb galay mas'uuliyiinka socday wasaaradda shaqo gelinta commission ka tamarta iyo madaxda hay'adda Faro xubno kale ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay Cabdi Casiis oo ah isku duwaha farsamada gacanta ee hay'adda Faro ardaydu siday ugu jiraan oo xarumaha waxbarashada umbe hal mar suuq ayuu baxan la doona marka iyaga oo aan suuqi marka xog badan ka haysan dadka suuqa jooga aan aqoonin meesha waxyaalaha ay shaqadooda qusay laga helo aan aqoonin ay runtii suuqa soo galaan marka si aanu taa uga hortagno casharadii aanu ka baranay weeyaan tababaradii hore aanu bixinay marka maanta talagalay career dhiga waxaan ugu talagalay ardayda maaragtay representative companyasha ama employeriska iyo dadka expertiska ahay inay wixii fikrad iyo talo iyo tusaale iyo tilmaan ay siiyaan ardayda marka si marka hayaankoodu wax barasho oo dhameystir oo dhameystir marka runtii taasi waxa weyn waa caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyaradeena wax barana sa haysta arday jaamacadda ka soo baxay ayaana qoonin meesha shaqada ka doon laha meeshay tahay meeshay ku taalo halka laga helo halka laga xiriiro marka aan aqoonin marka ujeedadu waxay ahayd inay dadka kala duwana bartaan wixii xog iyo tala ana iyo tusaale ana ardayda la siiyo intaas ka dibna mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay tababarkan ayaa halkaas ka hadlay ka commission ahaan waxaan mar walba idin la garab taagan haddii Ilaahay idhaahdo in aanu qayb aanba haddii Ilaahay idhaahdo tixgelin loo sameeyo dadka qualified ka wax barta waxa jira qorshe commission ku dejiyay oo ah in la sameeyo registration loo sameeyo dadka qualified ka qof walba aqoontiisa halkii taagan tahay shaqadu qabanaya ay siyaashaan adigoo wax soo bartay ninkii aan aqoonta lahayn inaydan suuqi shaqada startanka aydan beelka wada taagnaanin oo qandaraaskii soo baxa qof waliba intii aqoontiisa taagan tahay runtii qaadan kara haddii Ilaahay idhaahdo marka badankii hablaha xitaa khaliya wax ma qabanay hablaha iyo inamadaba engineerinta ah wax baan u qabanaa waxyaabahan qabanay waxa kamid ah leadership training camp oo hadda socda waxaanu qabano kale internship programs for graduates hablaha engineeradaha ee graduating ku jira waxaanu qabanaa waxaanu raadinaa meelo ay internship ka ku galaan because way ku adag tahay in hablaha la accept gareeyo oo la aqbalo in loo sameeyo leadership internship waxa tihiin maxaan ku waraahay idinku waxa la idinkeenay marka cilmiga waxbarashada hadhow waxa la doonayaa cilmiga waxbarashada lagu baray inaad u bedesho maxay karti iyo aqoon inaad gacanta ku xoogsato ayaa moogta ayaa lagu toobaraya waxa jirta maxaan ku waraahay adduunka waxa lagu kala hormaraa waxa weeyaan farsamada gacanta waxaan doonayaa Faro aad baan ugu mahadcelinayaa iyo wasaaradda waxbarashada labaduba door muhiim ah ka ciyaareen technical and vocational skills-ka marka ku dhaca shaqadii waan ku soo daalay gaastiina way igu kacsantay maanta waa caano tayada waddanka sacuudiga laga keenay haye waa caano tayadooda la hubo aad iyo aad u fiican karantoorina suqa haye